daawadayaal ku soo dhawaada calan sida meedi ee wararkii ugu dambeeyey. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka saar oo gambareelka furo oo noqo qofka ugu horeeyo warbixinada xasaasiga ah oo aan soo dhigno hore ka daawada. Booliska Soomaaliya oo xubno sarsare oo ka tirsan aqalka dowladda hoose maanta kala baxay xarunta gobolka Banaadir, halkaasi oo shaki weyn laga qabo guddoomiyaha cusub Cumar Finish inay halkaas ku qaarijiyaan. Qaar kale ayaa sheegaya, warar kale ayaa sheegaya in loo haysto baaritaankii guddoomiyihii hore Allah u naxariistay qarixii Julaay 24-deedii dhacay ay ku dhintay guddoomiye Yariiso. Raggan saddexda ah ayaa lagala baxay ayagoo diiday in la baaro qarixii ilaa hadda baaritaankiisii oo weli socdo. Ciidamo uu hogaamiyo taliyaha qaybta guud ee booliska Banaadir, Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, ayaa goor dhow aqalka dowladda hoose kala baxay saddex qof oo ka tirsan shaqaalaha gobolka Banaadir. Dadkan ay ciidamada kala baxeen xarunta gobolka ay oo qaarkood jirdil loo geystay, sidoo kalena ayagoo jeebaysan gaari la saaray, ayaa waxaa ku jira ku-xigeenka agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir Nuur Axmed Cali, kaasi oo si xun loo jirdilay isla markaana gaariga dabadaba loo saaray. Sidoo kale dadka la xiray ayaa ka mid ah waxaa la sheegay in ay tahay qof dumar ah oo ka tirsan shaqaalaha gobolka Banaadir, sida ay goobjoogayaal u sheegeen warbaahinta Muqdisho. Dadkan laga shakiyey ayaa iminka waxaa la sheegayaa in baaritaankii qarixii la rabay in su'aalo laga weydiiyo calay masaarka hadda soo socdane shaki weyn laga qabay guddoomiyaha cusub Cumar Finish in halkaasi asigane lagu qaarijiyo. Waxaa shaki weyn ilaa iminka laga qabaa in ay weli ku lug leedahay Al-Shabaab gobolka Banaadir, lana rabo guddoomiye kastoo lasoo magacaabo inay halkaasi qoorta ugu dheereeyaan. Lama oga sababta sida rasmiga ah loo xiray, balse warar ayaa sheegaya in Nuur Axmed Cali uu diiday inuu xarunta ka baxo si loogu fuliyo baaritaano la xiriira qarixii ka dhacay 24-kii Julaay ee uu ku dhintay guddoomiye Yariiso Allah u naxariistee, sababta uu diidana halkaasi ay ku jirto. Nuur Axmed Cali, ku-xigeenka agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa sidoo kale ka tirsan guddiga qabanqaabada xilwareejinta guddoomiyaha cusub ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Finish, taasoo shaki weyn sii dhalisay in guddoomiyaha Cali masaarkiisa halkaasi ay ka dhacaan xasuuq lala yaabo. Laakiin seed booliska Soomaaliya indhahooda kala furay tan iyo qarixii ayaa hadda waxaa la sheegayaa in ay si weyn u sugayaan ammaanka maamulka, shaqada iyo shaqaalaha ee xaruntaasi. Lama oga wixii ware ka soo bixi doono wararkaane. Halkaad naga daawanaysaan waa calan sida media. Fadlan subscribe saar oo gambareelka furo, noqo qofka ugu horeeya oo daawad warbixinta aan soo dhigno.